Washington, Abiy madaxweyne Joe Biden ayaa lagu wadaa in uu martigeliyo madaxweynaha Philippine Ferdinand Marcos jir wadahadalka aqalka cad Isniinta iyadoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo dhibaatada ay ciidamada badda Shiinaha ku hayaan maraakiibta Philippine ee ku sugan badda koonfurta Shiinaha. Booqashada Marcos ee Washington ayaa timid kadib markii Mareykanka iyo Philippine ay toddobaadkii hore soo gabagabeeyeen dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee abid ay sameeyaan, iyadoo ciidamada cirka ee labada waddan ay Isniinta ku qaadan doonaan Philippine tababarkii ugu horreeyay ee diyaarad dagaal oo wadajir ah tan iyo 1999. Philippine ayaa sanadkan ogolaatay inay bixiso galaangalka Mareykanka ee 4 saldhig oo kale oo ku yaal jasiiradaha, iyada oo Mareykanku u muuqdo inuu ka hortegayo ficilada sii kordhaya ee Shiinaha ee ku wajahan Taiwan iyo badda lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha. Dhanka kale, Shiinuhu waxa uu ka cadhooday Philippine isagoo si isdaba joog ah u dhibay ciidamadooda badda iyo ilaalada xeebaha, isla markaana ka ceyrsada kalluumaysatada ku sugan biyaha u dhow xeebaha Philippine balse ay Beijing ku andacoonayso inay iyadu leedahay. Ka hor inta uusan u ambabixin Washington Axadda, Marcos wuxuu sheegay inuu go'aansaday inuu xiriir xooggan la yeesho Mareykanka dhinacyo badan oo aan keliya ka hadlin walaacyada wakhtiyadeena, laakiin sidoo kale kuwa muhiimka u ah horumarinta danahayaga asaasiga ah. Kulanka Isniinta ee xafiiska Oval waa diblomaasiyad heer sare ah ee ugu dambeysay ee uu la yeesho hogaamiyaasha Baasifiga ee Biden, iyada oo maamulkiisu uu la tacaalayo kordhinta militariga iyo dhaqaalaha Shiinaha iyo walaaca ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Booqashada rasmiga ah ee Marcos ee Washington waa tii ugu horreysay ee madaxweyne Philippine uu ku tago in ka badan 1 sano. Madaxweynaha Mareykanka ayaa usbuucii hore ku martiqaaday madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol booqasho ay labada hogaamiye ku soo bandhigeen tallaabooyin cusub oo looga hortegayo Kuuriyada Waqooyi inay weerar ku qaado dalalka deriska la ah. Biden ayaa la qorsheeyay inuu u safro Japan iyo Australia bisha May. Labada dhinac ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xaaladda amniga oo ay ka soo baxaan hindisayaal cusub oo dhaqaale, waxbarasho, cimilo iyo kuwo kale oo qayb ka ah booqashadii 4 maalmood ahayd ee Marcos ee Washington, sida uu sarkaal sare oo ka tirsan maamulka u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press. Sarkaalka oo ka hadlay xaalad qarsoodi ah si uu u eego booqashada ayaa sheegay in mas'uuliyiinta maamulka Biden ay raadinayaan inay dib u horumariyaan caadooyinka dhismaha isbahaysiga ee Philippine maadaama dhinacyada xiriirka taariikhiga ah ee murugsan uu la sii daayay sanadihii la soo dhaafay.